بسم الله الرحمن الرحيم ها أكد في نوعة برشة العشرة دي كوب بقام قادر يعني مركة كونتاكت وحاجة لسوحر دونتان جيميلي هوتميل ياهو كيا دونتان مركة برشة العشرة دي وانكو برنيني اكون سوفتوير يعني نو سوحدة مركة وحا فيري مبارتن تي عشرة دي انتحانا يعني نو سوحدة راقان كسي قادر نو مركة ان ارده دي جولات عشرة دي اكون تيغا اني كبرتان اكون سوفتوير وديار مركة عشرة دي انتحانا ها ayaan qaadanaynaa marka waxa kala socon doona taan waana la soo xiriiri doontaa hotmail gmail direct number kiya doontaa waana engineer waxaan maxamed barre oo soo jeedinaya casharada kala duwan marka casharadan iyo taxana ayaa inoo socdo marka waxaan sii qaadanaynaa casharkeenii maanta wuxuu noqon doonaa maanta casharkeenii wuxuu noqon doonaa sida aan qaadanno hortaalkeenii note-keenii baa imaanaynaa form business and organization form business inteer nooc baa jira company kambaniyada sida noocyada ay ku shaqeeyaan iyo inta nooc ay yihiin inta nooc ay kala yihiin kambaniyada ayaan ku arkaynaa marka aragno inta nooc ay yihiin ayaan ka sii wadaynaa casharkeenii waana muhiim jidan inaad la soo socotaan casharadii hore si aad u fahantaan casharada dambe waana very important dhammaan ardayda inay la soo xiriiraan emailada inay la soo xiriiraan oo contact ay soo sameeyaan si cashiro gaar hadday rabaan loogu sameeyo marka sidaa darteed waxaan imaanayaa form business and organization in aan ka helno maanta introduction to form business and organize qofku waa inuu yaqaanaa inta nooc ee business jiri kara haddii aad tahay chief accountant oo lagu dhiibay shirkad mas-uuliyadda lagugu wareejiyo lagu yidhaahdo shirkadan waxaa ka tahay administrator ama shirkadan waxaa ka tahay chief accountant waa inaa adigu maamulkeeda qaadataa marka sidaa darteed waa inaa mas-uuliyadda ku saaran tahay marka saddex qaybood ayaa jiraan leenahay sole proprietorship oo ah qof kaliyo meel taagan kambanigiisii asiga sala leh oo faa'iidihii khasaaro asiga heliyo oo marjac u ah kambanigiisii oo asiga loo soo celiniyo wixii macluumaada oo macluumaadka o dhan asiga dib loogu soo celiniyo partnership waa dhowr qof oo wadaaga shan qof lix qof intay doontaa ha noqoto waa dhowr qof oo wadaaga kambani dhowrkaas qof oo ayaga u dhiibaya mas-uuliyadda ninka maamulka ah oo ku wareejinayo kadibna ayaga ay ka noqonayaan meeshii owners keliya ay ahaanayaan marka waxaa la rabaa sida loo qorayo oo jornaalka loo gelinaya ayaan ku baranaynaa capital stoga la gelinaya jornaalka iyo raasmaalka sida jornaalka lagu xaray corporation waa sheerarka waaweyn kambaniyada aadka waaweyn furan sheerarkooda sida kambaniyada ugu waaweyn adduunyada oo kale corporationka ah oo shareholderska ay badan yihiin kumanaan iyo boqolaal ay yihiin oo kale marka tan ugu horeyso wuxuu noqonayaa inaan soo gelayno oo wuxuu noqonayaa kan ugu horeeya waa sole proprietorship owners equity zakariya capitalkiisa ayaa qoray waa matalaad ahaan zakariya capitalkiisii qor ku hor qor capitalkiisii oo hadhow si ninkii xuquuqda lahaa weeye oo ownerka ahaa si aan ula soconno waxaan imaanaynaa tan xigta oo ah partnership waa dhowr qof isku darsaday oo hadhowd haddii uu khasaare yimaado sheerka qofka unbuu khasaarayaa sheerkiisii unbuu khasaarayaa qofka sheerkiisii unbuu khasaarayaa partnership marka capitalkii aa qoreysaa magaciisii aa qoreysaa qofka capitalkiisina waa qoreysaa marka partnership sidaas ayaa journaalka loogu qoraa marka waxaa inoo soo haray corporation waa kambaniga weyn oo ku jiraan kumanaan iyo boqolaal oo ah stockholderska marka owners equity capitalkooda ayaa qoreysaa stock ba ku qoreysaa retaining earnings waa faa'iidada ay heli doonaan hadhow ku qoray waa raacin doontaa oo qof walba faa'iidadiisii akoonkiisa ay ugu dhaceysaa total stock holderski ayaa wada qoreysaa mid walbana waxaa ku qoreysaa stock baa ku qoreysaa magacyadoodii ayaga la qori maayo marka waxaan soo gelayaa cashirkeenii oo by practica ah waa kan cashirkeenii marka ugu horeysa kambanigaan soo galo waxaan dooranayaa kambani make journal entry journaalka laga geliyaa oo lacagta laga xareeya qofka ugu horeeya aan xareynayo hadduu yahay axmed baan yidhi aka sedaa baa yidhi marka waxaan imaanayaa equity waa idiin soo dhoweynayaa sidaa si fiican ugu aragtaan equity baan imaanayaa oo ahaa qofkii xuquuqda lahaa oo kambanigan aan xareynin capitalkiisina halkaas ayaan ku qorayaa waxaan qorayaa capital waa raasumaalka qofka uu leeyahay sawaa inaa ula socotaan capital markaan qoro raasumaalkiisii qofka uu lahaa marka waxaan haddii open balance uu jiran oo aka haddii kalena ma jiro open balance oo capitalkiisii unbaa qofka loo xareynayaa waa fahanay safe and close ayaan leeyahay
halka lacagtiisii ayaa gelayso uu dhiganayay kambaniga. Waa kambaniga ugu horeeya aan ka shaqaynayna oo aan ku xareynayna lacagta, waa kan halka qof uu leeyahay bangigiisi waa kaadaabsheen oo soomaalida ay wax dhigato. Okay, seven plus qofkaasaasuu ku xarooday. Marka waxaad tegaysaa charter of account si aa ula socoto qofkii aad hadda soo xareysay. Waa ka axmed equity weeye, waana equity lacagta 4,000 ayaa u taalo. Kambaniga uu kusoo gishtaday oo kuma oo ku furtay oo uu ku yahay equityga uu ku yahay. Marka saa ayaa loo qoraa marka qof kali yahay. Marka partnership ay tahay, halmar waa wada qori karnaa, qof qofna oo kale qori karnaa. Partnership haddii aan aragno joornaalka ayaga laga gelinayaa, waxaa la gelinayaa halkaan oo kale matalan ma fahmo. Markaan idhaahdo maxamuud oo kale magaca, haddii aan raacinay sasaba raacinayaa, enter baan leh. Waa setup garaynayaa setup oo waxaan leeyahay equity weeye, xuquuqda kambaniga ayay leedahay. Haddii aad doontaan waa si fiican waa arki kartaa, waa soo dhaweysan kartaa. Marka continue, kakan capitalka stoga ay ku furatay baan ku qorayaa capital. Capital waxa weeye lacagta oo qofka raasumaalkiisa ah. Halkaa marka lacagta raasumaalka ayaan gelinayaa, waxaan leeyahay 6,000. Kan sidoo kale bangiga ay dhigan ayaan unbaan sheegayaa, bangiga ayaan sheegayaa. Halkaa kan marka waa weynaysan karaa, ku daba qaban karnaa lacagtii. Mar labaad intaa imaanayaa ila soco, waxaan qorayaa Zakariya. Marka ay raadin baan leeyahay set up baan leeyahaysna. Okay, oo equity weeye baan leeyahay equity. Marka continue baan leeyahay ina ila soco capital, baanka ku qoraya capitalkii uu wasna dhigtay oo ah raasumaalkiisii. Ilaa shirkadan waa partnership, waa dadkan ayaga ayaa wadaagayo. Marka faa'iidada haddii helaana faa'iida ayay wadaagayaan, haddii qasaare yimaadana qasaarihii sida ayaa loo wadaagayaa. Si marka waxaa uu dhigtay 6,000 buu dhigtay, waa leeysaa saasoo kale. Marka bangiga uu dhigayna waxa u dareysaa, waxaad dhigi kartaa daabshi hal mar waa loo qori karaa, halal waa loo qori karaa. Marka qofka saddexaad haddaan ku daro star aadan. Marka haddii aan setup aan iraahdo oo aan setup garee iraahdo equity baan weeye. Marka continue baa sii leeyahay capital stocka ay ku furatay ayaan ka dhigaynaa capitalka. Marka lacagta waa kala bedeli karnaa capitalka, papayna daan raacinayo waan ku dari karaa hantida ay leedahay gaba daan safe and close hantideedii oo kapitaalka ku sufurnaysa iyada waxaan ka dhigaynaa 7,000. Waa laga dhigi karaa hadhow, waa la kala qaybinayaa lacagtii daabshii ka dhig karkaa. Saasaa u sameynaysaa safe and close baska leeda. Marka corporation baan ahay, corporation waa dad kumanaan iyo boqolaal wey. Ayaga meel ku jiraa litir magac la qori maayo, wax la qoraaya ma jiro. Waa imaanaysaa kaliya stock baa qoraysaa, stock 2 ama 3 ama 4 hadda meesha ka bilaabaysaa. Sit stop gareynayna stock equity baan leeyahay weye. Marka capitalkiisii halkan uu qorayaa stocka lacagta uu ku furtay si uu ogaado hello capital baan leeyahay. Capitalkiisii baan sheegayaa kaliya safe and close. Marka lacagta raasimeelka uu ku furay shirkadda ka furan waaka. Marka waxaan leeyahay bangiga waa daabshiil ama bangi kale wax dhigta. Qofkii aan kala aan raacinayo oo stock asna ah oo raacin kartaa, waxaa dhigi kartaa stock aana kala qori kartaa. Stock 4 baa kusii magacaabaysaa, waa setup garaynaysaa. Waxaa leedahay stock 4 setup equity weeyaa leedahay. Stock magacyaha iga la qori maayo, waa kambani dad badan baa wadaaga capitalkooda qoraysaa. Kaasaasaa loo qortaa loo diyaariyaa oo joornaalka loogu qoraa xuquuqda milkiiliyaasha. Marka lacagtiisii unbaa halka ku sheegaysaa, halkaa imoo lacagtiisii unbaa sheegaysaa. Haduu 2,000 asna ku darsaday, 2,000 baa sheegaysaa. 2,000 baa halkaa soo gelaysa iyadana saasoo kale. Oo 2,000 bay noo noqonaysaa halkaa waxa usoo gelayo. Marka saasaa u sheegaynaa. Waa intaasoo kale. Marka bangigii baa halkan ku qoraynaa, bangigii ay u dhiganayaasna halkaa sidaasoo kale. Waa isku wada mid waa fahamnay. Marka casharadan waxaa very important ah dhammaan ardayda iyo dadweynaha jeclaa inay casharadii book ay ku bartaan saa ayay u baranayaan. Marka casharadan imtixaan ah step by step annaga u qaadan doonaa, ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Marka waa casharadan imtixaan ah. Engineerka waa la soo xiriiri doontaan somalistar@yahoo.com iyo lambarka sida aragti ah. Marka waa anigoo ah maxamed maxamed barre, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.